إلهان عمر أيها صوصار تقرال أيهو جوابي سو تلابد إسرائيل أيهو ديدي دول كيدا إن أي قلان يدا يحي الليبان كلي أولوكو مقعاب رشيد داليب حبناها سي أوكاتي سنقود ديدا عرمها ديبادي عقل كاكو غريس كيدال كامريكان كا إلهان عمر أوبرتي دا تويتر كقرال صودك تي أيها وحي تري واشقضي إيه دا إنان لسو عدو كالمها عالم كا إمرينكو كو بحيو إيه شرعيينتا إيه شرعيينتا كودك حقوق دا آدمها إيه دافوها عالم كا أيه إلهان عمر ku qortay bartiida Twitterka waxayna sidoo kale ilaahan Cumar oo hadalkeeda sii wadatay xayiraada Trump ee muslimiinta u saaray waa talaabo ay Israa'il meel marinayso markaasina waxaa la baritaabaysanaya laba xubin oo sharci ah oo laga soo doortay aqalka Congress-ka ee dalkaasi Mareykanka waxa wax laga xumaado ah in arintani ayse la yaab lahayn marka loo eego dhanka bulshada kaasi oo si joogta lagu doonayo dadaal nabadeed ayay ilaahan Cumar bartiida Twitterka ay ku sheegtay qoraal ay soo dhigtay arintani ayaa iimaaneysa iyadoo Israa'il ay xayiraada ku soo rogtay laba gabdhood oo ka tirsan aqalka Congress-ka ee dalka Mareykanka kuwaasi oo si weyn u dhaleecayn jiray Israa'il waxaana laga mamnuucay inay booqasho ku tagi karaan Ilhan Cumar iyo Rashid Dalib ayaa lagu wadaa toddobaadka soo socda inay booqasho ku tagaan dhulka la haysto ee daanta galbeed iyo bariga magaalada Qudus labadan gabdhood oo ka wada tirsan aqalka Congress-ka ayaa taageeray labada cunu qabateynta lagu soo rogay Israa'il balse sharciiga Israa'il ayaa ogolaanaya in taageerayaasha ololaha in laga mamnuuci karo booqashada ku tagi karaan waddankaasi Israa'il madaxweyne Donald Trump ayaa hore ku baaqay labada xiliba laga mamnuuco inay booqan karaan Israa'il isla markaasina ay naceb yihiin Israa'il iyo dadka Yuhuuda ah Ilhan Cumar waxay tilmaantay talaabada Israa'il inay ku tumayso nabadii dimuqraadiyadeed waana jawaab laga naxo in saraakiil ka tirsan dawladda laga mamnuuco inay booqasho ku tagi karaan dal ay saaxiib la yihiin. Trump waxa uu sheegay in khalad weyn ay tahay waa haddii Ilhan Cumar iyo Rashid Dalib loo ogolaado inay booqasho ku tagaan dalkaasi Israa'il. Ilhan Cumar iyo Rashid Dalib waxay labadooduba taageersan yihiin qadiyadda reer Falastiin waxayna ka soo horjeedaan Israa'il balse waxa beeniyay inay naceb yihiin dadka Yuhuuda ah. Rashid waxayna qorsheynaysaa inay booqato ayeydid oo ku nool maamulka Falastiin. Sharciga Israa'il waxa uu dhigaya in dalku galka aan la siin karin qof kasta oo shisheeyo oo wada olole looga soo horjeedo Israa'il haddii ay noqoto mid dhaqaale, mid dhaqan iyo mid waxbarasho. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wowo, wararka Star.